بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن خيارتنا داونا سيكون ندقي سنيو كسر دوادا برنامج كولن كوريها وتدواد ولباح اللي كانوا كلا أتكدقي ستان إذا عدا كل مية مقالة مقدشو سيدو كلنا أتكدا وطان تي في سومالي شانل برنامج كنا دا وضيال يدقي استيال تدواد كان وحن كسو قادم دونا وحاسو كردي إسقب قبسيقا لنكا صحافة إيضونا أرورك صحافة قرن كسوماليات النوسوج لو يقانو oo bariyahan ku jiray isqabqabsigii ugu xoognaa kadib markii maxkamadda sare ee Soomaaliya ay xukun ku riday isla markaana ay u xukuntay Cumar Faaruq Cismaan inuu yahay xogayaha guud ee sharciiga ah sidoo kalena xogayaha la yiraahdo محمد إبراهيم باكستان أي إساقونا شرجرا إذا أو قبتي وحا أو كود إذي محكمات دا قوانكا كسو بحي سيدو كلانا قرينك قود سوماليا أي إساقونا سوفر قليي أرنتا وكا هاللي إيا سيدو كلا مركلا أو هاللي قدوميا محكمات دا سري سوماليا عيديد إلكا حنفا هدبا إسقب غبسيقا اسمحو سالكا كو هيا سيدس أو كلا هاللين دادكا محكمات دو أي كلا حكونتي برنامج كينا أي دا كودا وندونتان كونا لغيسن دونتان هدي الله ود لو غلادو anigu ciidida barnaamijka idin soo saaray in la socodsiinaya anigu mahadcelinaya farsamada qaanada gacanta iga siiyay barnaamijkan inaad daawataan ama aad dhageysataan waahgaag hadii aynu gudagalno barnaamijkeena kulanka wariyaha ee toddobaadkan daawadayaal sidaad hor dhicisaba ku maqashan maxkamadda sare gudoomiyaheeda ciidid ilka xanaf ayaa go'aan u soo saaray waxa uu ku sheegay in Cumar Faaruq Cismaan uu yahay xogayaha guud ee sharciiga ah ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nusoj uu leeyahay waxana Cumar Faaruq kadib shir jaraa'id uu qabtay oo ku sheegay in sharcigii uu gacanta ku soo laabtay isla markaana uu mahadcelinayo maxkamadda sare sidoo kalena Cumar Faaruq waxa dhinac fadhiyay oo barnaamijka uu qabtay ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaashiisa nala daawada annaga oo jecel nidaamka iyo kala dambeynta iyo inuu sharcigu shaqeeyo iyo inay cadaaladdu mar walba ay sarreyso waxaan aan dacwad u gudbinay maxkamadda sare ee dalka dacwadaas oo ah dacwad maamul ama sida loo dhaho dacwad idaari ah dacwada idaariga ah muddo ayay socotay annagana waxaan u qaadnay tallaabadaas waxay ahayd يعني waxaan u aragnay tilmaamo kama dambeysa sababtoo ah dadku hadaan la hadasho waa tiraahdo walaalow waxa ku tagay falin awoodda dowliga ah maanta xafiiska dowladda adigu maanta aad fadhisaa dadka muwaadiniinta saxafiyiintu waa muwaadiniin dadka muwaadiniinta xuquuqdooda ma ku xadgudbi kartaan xuquuq bay leeyihiin xuquuqdooda dhowra mas-uuliyiin baa tihiin xuquuqda ay ka saaran waajibka dhowra oonlan dhagaha laga furaysto oo xadgudubkii uu sii socdo dalka maanta wuxuu leeyahay dowlad waxa uu leeyahay maxkamada shaqeeya waxa uu leeyahay baarlamaan shaqeeya waxa aan rabno aan kulligeen wada hiigsanayna waxay tahay in uu shaqeeyo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta inuu shaqeeyo dadka ugu horreeya ee raba nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta inuu shaqeeyana annaga ayaa ugu horreeya haddii aynu nahay saxafiyiinta annaga ayaana jecel in dalku dowladdiisu shaqeyso oo ay la ilaaliyo xuquuqaadka dastuuriga ah ee muwaadiniinta soomaaliyeed ay leeyihiin markii dabcan xuquuqda muwaadinka lagu xadgudbo waxaa u banaan inuu aado sharciga inuu aado annagana markaan dhowr jeer isku daynay inaan joojino sharcidarada iyo faragelinta iyo xadaafka ah lagu sameynayo saxafiyiinta iyo ururkeenna waxaan go'aansanay inaan maxkamadaha aadno maanta waxaan rabnaa inaan caddayno in maxkamaddii sare ee dalka oo ah halkii ugu sarreysay cadaaladda dalka halkii ugu sarreysay ee lagu ilaalin lahaa sharciga halkii ugu sarreysay ee qof muwaadina u aadi lahay in ay xukun ka soo saarto xukunkaas aad arkaysaan ayay ka soo saartay oo shalay toora galabtii annagu nala soo gaarsiiyey oo qeexaya xukunka maxkamadda sare ay soo gaartay dabcan saxaafadduna waa loo soo bandhigayaa oo kordiyaal baa laydinka siinayaa oo caddaynaya wax allaale iyo wixii ay yihiin iyo waxay ku saabsan tahay waxa uu caddaynayaa xukunkan dabcan in horto faragelintii
نقولها يا وتمشي كعداني سا أو دولدو إن وعي إن قرحان الوزارة وفافينتا الوزارة هالشغلة وحاسين خاصة يسارة وشغل إن شروط الدوران إن حقوق المواطنين الدوران النقل دولدو كان سهول جدا وعمل عدينا ضدكو مرقة قاركوت سي أي أجندة قولية هي أرسلان أريد قاركوت بكورو بيدان هو إلهان نصر المرح هذا يحبنا هذا وحكسوا هرجيدان الدولة دي كسوا هرجيدان تاسي وحكم من جرتو وحرمنا الدولين على الصومالية ومدى الصومالية بالكستو الجوغانبا رموا عطينو إن وحاسي وحبايس الكنجرين أو أي تهاي هذا اللو لدونا يددك اللغو كعيو أما اللغو بير الحوصي أنه أنك أجعل الدولة أنك أجعل يعني كذا بنت أنا قاعد أجعل شرعة أنا قاعد أجعل إلى الدولة دي إنه شقيسه وحنقدر تون إذا عدينا أول كقرن كصحفي الصومالي إنه ولا شقيه الدولة ده سب وحدان ولا شقينا الدولة ده دولة وعالم وقف والباقي كله ده طبعا ومسؤولينا ومن هالوزير هي ركنة كله أي جرو وآدي أجعل إلى الدوران حقوق المواطنين حق إليه سحفيته حق إليه المرضى شغالها إيا حرن المدى إيا مدح بناني دا برشد الرئيسك جعل إنا إلاليان مركا معانت وحان رأينا نشيرنو إن وحان ملاها لالله مرمار إيا قاركود إيسا وحبا كجرين إيا إن تعايدت إن دون إيا إنا كلها إيا كعيان دادك مسؤولية قاركود سي دانا قارها إيا وقاران وحا محكمة دوسارين أي عديسي إن أن نهاية هجان كسحرة الشرعية أول قارك سفينة الصومالية وحي عديسي إن شركي هراي لقبتي دولت وين قبتي الشخص اللي هم عابين أي سنوا فصل الدستور كأوروكا شرعية شقلة إيطالكا دستور حقوقاتك مدى حبنان سفينته إيه هشيشدي عالمي جاهاي أوروبا شغالها أي أوروبا الدولة الصومالية سعيدي إني سوا فصلين مرتها وحن عديننا إني تاي ما كبوه رئيسا قول سهويتي ما ذهبنا ندر عدالة ذلكني ذلك وحاوب هاي هاي عدالة ما ذهبنا الصحراء ما ذهبنا بانو قرطة عبشوين كمواطنين توي سجليان صوت وقول وقرن كنا يضل كنا سويتي ما تينا يلنا عدالة مدح بنان وصحرا قان وباريس وحاكل توم مدن أو رواين الحمبليون يبقى عندنا أندرون دمان سفينة صومالية ولا إنها حمبليون وحي مجنسة إن ما أنت أروكي ودفاعتين أو يعني روح بلد أدور عليكتين إن أيمان تعدالت وإيش قيسون؟ أول كاسو حفين تقرن كالصومالية دعودة سوى حيثو سعودة المتدر وحان مرني قيبها كالدوان محكمة ذا وحيه دارين لياب لإن هوغانكي سحضاها أو لسان هوغانكي للغوه السمعي كاسو المتالي دي سحافة الصومالية مركا المحكمة الصارى دعوة سوتشي تنتين مدة دير واحد آخر كي كان طيئين ما أنت جو آن كي سحرها وكسر بحره وكان كسر المحكمة ذلك وآه المحكمة الصارى ذلك يا بن سلوينا وحكم قاصنا هي له دولة ما قاصنا إن الله شقي سيد الله شقي إن الله شقي يعني كان بن سلوينا وزارة البر الله شقي لنا حياة كستان دولة الله شقي لنا قدر شقي الله شقي لنا وإحنا قدم ما نمله dad wax jir leh aan dawladdu ka soo horjeeday ay intay tahay oo dawladdu iyo urka nasu isku dilay waa jiraa laakiin maanta kadib ay dhacay dadku ma maleeynaan mar hadii xaqiiqada loo ogaaday marka waxa ku xasan dawladdu inay la shaqeyso annu la shaqeyno wasaaradda faafida wasaaradeena waa wasaarad shaqada shaqaalaha wasaaradeena waa ma xayn oo wasiiradooda oo ku ixtiraamayna oo ku shaqeynayna ayuu wax ku xasan soo ka inoo la shaqeeyaan laakiin لوهيو قفل بحوي هاي هيدا نسيب شقي سو شرع أنا أي عقادان أنا وأنا الله شقيين إن السؤال لوهيو كأنك محكمة الصارع يجارتي
sida geesinimada leh ay u gaartay soo dhowintaas kale baahan inaan haddana aan u mahadceliyo dadkii isheystay muddada ama annaga lafteen oo aan ku wareersanayn meeshii aan raaci lahayn in ay noo kala caddaato dariiqa saxda ah ee dowladda iyo dalka dhan ay wada aqoonsan yihiin inaan raacno taas ay noo kala caddaysa ayaan ugu mahadcelinayaa waana soo dhoweynayaa go-aankaas sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo aan isagana ugu hambalyeynayaa cumar faaruq cismaan xilka loo dhiibay oo aan nin kasta kasoo warbixi karin laakiin annaga waxaan aaminsanahay inuu yahay nin kasoo bixi karo oo adiga laftiina aada og tihiin waxqabadkiisa intaas haddii aan ugu baxo dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed meel kasta joogto ama caalamka joogto ama dalka gudihiisa joogto waxaan si dhow ugu baaqayaa inay ayyihaan go-aanada ka soo baxo cumar faaruq ayna shaqadiisa ku garab galaan si dhammaanteen aan iskugu mid u noqonno intaas ayaan kubadhi lahay waana maasantii waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaal kuwaasi waxay ahaayeen cumar faaruuq iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo madaxda idaacadaha magaalada muqdisho oo ka hadlayay ama soo dhoweynayay go-aankii maxkamadda sare ee soomaaliya intaa kadib waxaa shir jaraa'id magaalada muqdisho ku qabtay maxamed ibraahim baakistaan oo ah ninka laga xukumay ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nosoj waxa uuna sheegay inay cabasho ballaaran muujinayaan waxaa garbihiisa taagnaa qaar ka mid a taageerayaashiisa oo ay ku jireen saxafiyiin caana iyo sidoo kale milkiilayaasha idaacadaha magaalada muqdisho iyo qaar ka mid a telefishinada waxayna sheegeen in go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare uu ahaa mid lagu degdegay oo aan sharci ahayn waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrintaas waxaan isugu imaanay inaan halkan aan ka jeedinno cabashadeenna ku aadan go-aankii maxkamadda sare ee shalay ka soo baxay maxkamadda sare taasoo maaragtay lagu sheegay maaragtay oo kaasoo maaragtay go-aanadiisa markii aan fiirinay maaragtay oo maaragtay ay noqdeen oo aan ku caddaynayno maaragtay waxaan caddaynaynaa oo maaragtay ka cabanaynaa go-aanka ay gaartay maxkamadda sare ee dalka in uusan ku salaysnayn hab sharci ah in maxkamaddu ay jebisay qodobo dastuuri ah oo ay ka mid yihiin jabtarka sagaalaad qodobka 107aad ee dastuurka federaalka ee soomaaliya farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad ee dastuurku maxay leeyihiin waxay leeyihiin go-aan maxkamadeed lama gaari karo haddii aan la siinin dhinacyada fursado isku mid ah oo ay ku soo bandhigaan doodahooda waa midda koowaad farqadda saddexaadna waxay leedahay go-aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomo maaragtay sababo sharciyeed sidaas darteed maxkamadda sare iyo shalay guddoomiyaha maxkamadda sare waraysigiisi b b c-da wuxuu sheegay in dacwaddu ay u dhexaysay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo cumar faaruuq laakiin go-aankii soo baxay wuxuu ahaa go-aan ka duwan sifihii loo qaaday dacwadaas oo ah in go-aankii aniga maaragtay maaragtay igu dhacay oo uusan wasaaradda warfaafintana ku dhicin wasaaradda shaqadana ku dhicin isla mar ahaantaana ururka saxafiyiinta qaranka aan la siinin fursado oo ku qabsado abuukaato isla mar ahaantaana uu isaga difaaco maxkamadda horteeda waxaa kaloo maaragtay xusid mudan in dacwadda gebi ahaanba aan nagala qayb gelin inaan nagala qayb gelin xukunkuna uu ku soo baxay aniga anigoon la siinin wax fursad ah oo aan isku difaaco ama qareen aan ku qabsado marka sidaas darteed maxkamadda sare go-aankeeda wuxuu jebinayaa dastuurka federaalka ah qodobka 107aad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad waxaa kaloo maaragtay xusid mudan in go-aanka maxkamadda
intii uusan soo bixin naloo sheegay intii uusan soo bixin in naloo sheegay inay sidan u dhacayso oo maartay nagala xukumaayo ururada laakiin waxaan sugeynay in cadaalad dhacdo maadaama ururka uu sifo sharciya ku dhisan yahay uu madax bannaan yahay saxafiyiinta soomaaliyeedna ay leeyihiin iyaguna ay xaq u leeyihiin cidday rabaan inay doortaan cidday rabaanna inay xilka ka qaadaan taas micnaheedu ma ahan in ururka nusuj uu yahay n g o shaqsi leeyahay oo inta shaqsi laga xukumo shaqsi loo xukumaayo maanta saxafiyiinta soomaaliyeed ee kala jooga kismaayo baydhabo afgooye jowhar beledweyne dhuusamareeb cadaado gaalkacyo garowe iyo boosaaso dhammaantood waxay u taagan yihiin inay ururka ayagu leeyihiin oo uusan shaqsi lahayn waa midda koowaad midda labaad markaan u soo noqdo go-aanka maxkamadda go-aanka maxkamadda ama duluucda xukunka waxaa la yidhi meesha qodob baragraafka ugu horeeya waxaa lagu yidhi la iskuma hayo in ururka saxafiyiinta qaranku jiro lana aas-aasay 2005 waa been ururka saxafiyiinta qaranka waxaa la aasaasay bishii agoosto 24-teedii sanadkii 2002 marka taas waxay muujinaysaa in ururkaba aan aqoon badan loo lahayn waa midda koowaad midda labaad waxaa qodobka kale wuxuu sheegayaa in dowladdu qabatay shirweynihii xilka looga qaaday cumar faaruuq cusmaan cid kalena ku magacaawday ururku waa urur madax bannaan doorashadii 2010 dhacdana saxafiyiinta iyagaa qabsaday gobollada 2010 iyagaa qabsaday iyagaa gobollada isaga yimid ayaga aayaha iyo mustaqbalka ururkana go-aan ka gaaray iyagoo raacaya xeerka iyo dastuurka ururka u degsan ururku waa madax bannaan yahay dowlad ma hoos tago cid kalena ma hoos tago waxaana iska leh saxafiyiinta soomaaliyeed ILO ururada ururka saxafiyiinta qaranka waxba uma yeeriso maaragtay faragelinna kuma lahan xaqna uma lahan inay farageliso waa urur ay maaragtay qaramada midoobay ah oo qaramada midoobay qaybta shaqaalaha ka tirsan arrinta maxkamadda go-aankeedaas ka soo baxay in maxkamaddu mar kastaba go-aankeeda uu yahay uu ahaado mid sharci ku salaysan haddii laakiin maxkamadda go-aanka ay soo saarto uu noqdo go-aan aan sharciga waafaqsanayn qodobada hadda uu qodobeeyey saaxiibkay maxamed ibraahim bakistaan oo aad maqlayseen marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan dowladda soomaaliyeed garsoorka waxa loo yaqaano iyo cadaaladda waa meelaha ugu daran ee la rabo in laga adkeeyo dowlad marka ay jirto haddii laakiin garsoorka uu xumaado ama la dareemo in cadaalad darro ay jirto dalka horey wuxuu u burburaa la yidhahdaa waa cadaalad darro oo qof kastaba waxa deeqa waa cadaaladda sida hore loo sheegay laakiin soomaalida waxaa dhaqankeeda inta badan u badan yahay cadaalad inay hesho way jeceshahay laakiin inay samayso badanaa inaysan ogoleyn laga yaabaa dadka qaarkood ay sameeyaan qofka inuu helo qof kastao annaga naga mid a waxaan isku waafaqsannahay in cadaalad aan helno laakiin qof kastao annaga naga mid inuu cadaalad sameeyanayo hadda anaga ma xaqiijin karno marka waxaan rabnaa go-aankaas maxkamadda sare in dib loogu laabto oo go-aanka ama masiirka ururka saxafiyiinta qaranka la ogaado mar kastaba inuu yahay mid u yaallo saxafiyiinta soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka soomaaliya in ayaga ay yihiin kuwa codkooda uu ku shaqeeyo ururkan saxafiyiinta qaranka waxaan baaq u soo jeedinayaa inta ay dhibayso arrintan ay maxkamadda sare ku kacday in ay la duubato saxafiyiinta soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inta arrintan ku dhiiratay ama abukaata tahliil iyo kooxdiisa ha ahaadeen ama ha ahaato maxkamadda sare waxaan u jeedinaynaa iyo inta qowlaysatada ahe ku faraxday arrintan oo isle maantay idiin dagantee ka qadeeya waxaan leenahay ma ka qadeynaysiin intaan noolnahay kama qadeynaysaan sharciyaan ku kala baxaynaa nidaamaan ku kala baxaynaa insha allaahu waa idinka guulaysanaynaa waqtigeedana waa haysanaa dhiirranaanteenna waa leennahay mana nala cabsi gelin karo laba qof hadday doodayaan aniga iyo nin haddaan isqabsanno waa in la ii yara aniga laakiin xukunkii in la gaadho la soo saaro iyadoo dhinacii kale la arkin taas waxay u muuqataa meesheeda inay ku tahay waxba kama jiraan markaas cumar colaadin mayno
وحمدي دني لكن محرمنا دورش هادون غير بحنا يوم هذا ورا اللي دورت سبب لقود دورتنا هنا شيء و واحد ماشى كتيرة واحد ماشى سكسو هذا محكمة السرانة واحد الله النهاية قدومية ذك حنف أود وما لها إنه دكتور ويرادين كان إنه معمول دهنا سؤال معيس قتال الشيخ عمر فاروق ومواد الصوماليات هاي نو يوم هذا هذوهنا معمول كرمكس هاي نو شيء لكن محكمة إيه كسر حكومة أصلا كوجامينة وصار ما كي يلا يا مترتو وقدام بنتي واحد الله يهاي وانكلا دردار ما يروك صحفيين الصومال النصج سفشر عيدك ومرية وحول باكورنا ماستا سي شرعية وهي وحن أغنهاي وحن البرلمان كان الهرقي وباهنتهاي وحن آد اسكو ودي مركي اللي المحكبات دا وحن سحيصي وعمر وحو سحيحذي ورهاد البرلمان كي أودالك لن متلاي يصوما هين شرعيقي سحافات دو انت أغال اسكسو دبسو عدي وهاد بوح لغا ساراي مركي اللي انسحيناي قد يدي كتر صوما هين نصرشت ومركان هقاميو باكستان صوما هين وحوش ودي دولاد مالابي كلا تمس دولاد اسكور هينين بارلمان كسوماليان هيسنا قدوك سالو هردقو شرعيقان ايمال مريان وشرعيقان نوغ صوت ديار سنة عيد النوغو سيحنا وعيد هادم نبتشة محكوة ده هاد عرك انت كاكا تقفك لكم هو قامينا يسو وحكو الله يابلي هادي ما انت حكيها قد اورك نصد باكستان اللي قدره وبداح الاورك الدق او دتك المداح لعاوة اورك قدامي وليا قد يفلو ليا حكيال وليا كاليال وليا مية هادي باكستان اللي بوريو معنى اورك مدى مالا therefore الكحنف قال الله سيو دعوت ديسا وشلس ورغدو وصوصاري وحي توسنيسا أورك صحفيين تقارق السماء نن إنو يا حقيها قود حقيها قود حدو وشغال عالي عاوي قدو مدحين أورك عاوي قدو أورك عاوي لو ما قعب سمين لبدل أسقنا حقياش عاوي قولي إلي حاوي من محله وحس لا يا دقيقتين قصة بعد الشري عدالة أما محكمة تردلك محله وحس لا يا عاود دكتور شغالها مركضي عمر فاروق والنقض والحقيقة بدور كنصف معناها أنت لو حمل جرم معناها كل يسوى قصة حقيقة عن شهر سجى حقيقة رفعت أنت سجى من الحين سجى قدومي هنا سجى على أي حال محكمة تردلك قان قصة بحي ما هب عن نوع أنت ما داود يال كواسي وحي هاي اللي يدغستيال محمد إبراهيم باكستان حقاياها لغا حكومي أورك صحفيين تقارن كصوماليا دي النوصج يقار كمدة تاقير ياشيسا وكاها اللي يعمع عبري يفكر كودكو آدن هذا الكاكسو ياري قدوميها محكمة دسارة عيديد الكحنفة انتا كدب وحا مقالة مقدشة شير جرايدكو قبتي عثمان علمي قوليد وآه قارنك قود dalka waxana uu sheegay in go'aanka ka soo baxay maxkamada sare ee loogu xukumay Umar Faaruq inuu yahay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed inuu san sharci ahayn isla markaana lagu degdegay Ismaan Cilmi Guuleed ayaa sheegay in go'aanka markii la qaadanayay aysan goobta joogin dadka la kala xukumayay xafiiskiisuna uusan waxba ka ogeyn isagoo arintaas ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxa leenahay sharcigani موافق حكم كان موافق سنة شرعية سدح سببات أوجود سقط وهرئيس وحافهم يدك شرعية غنى وحوي دلوع ذا الدعوة ذا حكم كسب بحيس موافق سنة طلبات لوافق شين أو أنيش وذا الجوجين بالله وقرن قي حفيز قريقان جودنا وحلو ويرم قرنينه تنسدحات قف كسو مواطن مركز الدعوية وحو حق له هاي إنه إصدفاعه فكشن كي دعوته كسو بحضي وصيد حكم أو شيء جيو لليه وحباء أيها اللقاء حكمي ماشي مجوغن ولقوم مرتفادي هدي دعوته مركز أي باللابطي أي كوب باللابطي دعوة معمول وكرد حيثو غيب كميدا ورك صحافة دا إيو وزارة دا وزارة دولة دا وحاية هاي دين يكون رماتو وزارة دولة دا هدي الدعوة النحلية ذي وحكة لك صوب بحان إن قابك الدعوة أبي سنتها أو إسبدلاء هي أنت يوم مرد يعني مركو علينا الدعوة داني موافق صنو شرعية سيدو كلا دعوة ديال يدي استيال قدوميها محكمة السرعة الصومالية عيديد الكحنف أيام مركة لقبتي شرجرة إذا وصحافة كلها اللي وحاونا الشيقي إن أيسان الشقدي ساهين عثمان علمي قوليد إيو أوركيسا إن أي سوفر جليان قوان أي جرتي محكمة سرعة الصومالية هدف محاكم إذا ها وحيابه وقال لي عيديد الكحنف صاحب جليان يدوروا يدوروا يكسر بقاله وفي أنت يمكاب شرعي مكاب هم بدي دو إيش به هذا أنت أنا ما هدي ولا ده سير محكمة سرعة مكشافة وابد دو إيش
si kastaba daawadayaal iyo dhegaystayaal ururadan saxafiyiinta ee midba mar loo xukumayo islamarkaana isqabqabsigiisa uu soo batay ayaa waxay yihiin ururo inta badan ay dhaliilaan saxafiyiinta soomaaliyeed islamarkaana iyagoo si shaqsiya ugu tagrifala awoodda ay leeyihiin waxaa jira in cumar faaruuq lagu eedeeyo in uusan waxba u qaban saxaafadda halka maxamed ibraahim baakistaan isagana lagu eedeeyo inuusan lahayn xiriir wanaagsan oo dibadda iyo gudaha intaba ah haddaba maxaa xal u ah saxafiyiinta soomaaliyeed waa arrin weli su'aasheeda la doonayo in laga jawaabo saxafiyiintuna ay ka tashadaan guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii kulanka wariyaha ee toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay isqabqabsiga faraha badan ee ku soo laablaabtay ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nusaj oo maxkamadda sare ay xukuntay in cumar faaruuq uu u yahay xogayaha guud baakistaanna uu diiday waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada somali channel iyo sidoo kale radio kulmiye barnaamijkan alaba anigoo caydid cabdiraxmaan ayaa idiin soo jeediya tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaan barnaamij noocaana kolaa ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo